بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لمان مسلمين تمر والبيت جوغان رمضان مبارك. واحد كسو دواتان برنامج كي شرحتان كم مادة في سيكس كي فصل كفوم تو ام منهج كعصوب او اد كداوان ايسان ام كي چنال سو قدبيو و استاذ ميمر قان وحينو سيو قد قلينا عشرة قصف سن جبتر كاليحات ام مغنتيزم وان فلان هاديات كو عصوب تاي چنال كا انو سبسكرايب كري اديقو قجنا يا غمباليل كا لايك كومنتي غنو وا انو مهيم مهد سنيت وحينو سو قادن اي انو كسو مرني عشر كميدا عشرة عطب كاني maantana waxaanu rabnaa inaan falaqeyno 10kii labaad ee jabtarka lixaad ee magnetism 1 oo aan kaga hadli doono magnetic and non-magnetic materials. Waayahay magnetic and non-magnetic materials maxay kala yihiin? Magnetigu waa bilabka hal non-magnetic materials iyo sheyada ama walxaha aan bilabka ahayn. Okay, horta sidoo kale materialisku are commonly classified. Materialisku waxaa inta badan loo qaybiyaa saddex nooc oo kala ah magnetic materials, walxaha materialiska oo magnetka ama bilabka ahi, inan magnetic materials iyo kuwa bilabkaan ahayn, iyo diamagnet materials iyo kuwa ku siqa bilabnimada. Waayahay magnetic material bal aan ku hormarne muxuu yahay magnetic material? Magnetic material isku waa material iswa walax ama walxo is used loo adeegsado ama loo isticmaalo to be magnetic inay noqdaan waxyaaba bilabka ah. If it is significant effect, haddii sida saxda ay u saameyso, markii lagu dhahayo effect, saameynta lagu dhahayo wax kale ma ahano, waa am inay attractive la soo jiitaa ama rebel ama la tuuraa uu yiri by magnetka ama bilabka. Bilabka hadii ay saame waa materialiska ka oo saameyn ku leh marka bilabka saameyn ku leh micnaheedu maxay tahay? Hadii ay soo jiidanayso ama rebel ay ku sameynayso bilabka when brought closer to it markii loo dhaweeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa magnetic material. Hadii aan si guud ahaan u dulmarno, magnetic materialisku waa walxaha magnetka, yacni sheyada bilabka ahi, walxaha soo jiita, walxaha la soo jiidanayo, sheyga birka la soo jiidanayo ayaa waxaa loo yaqaan magnetic material. Haddii ay saameyn ku leedahay magnetka ama bilabka, bilabkaasoo awood u leh marka inay soo jiidato walaxdaasi, walaxdaas ayaa waxaa loo yaqaan marka magnetic material, walaxaha ama materialiska bilabka ahi. Magnetic material marka ay divided ayaa waxaa loo qeybiyaa into two groups ama two types, laba nooc ayaa loo qeybiyaa oo kala ah ferromagnetic material iyo paramagnetic material. Hadoo ferromagnetic material muxuu yahay? Ferromagnetic material wuxuu yahay waa this magnetic material. Sidoo kale waxay yihiin waa sheyaasha ama walxaha oo magnetka ama bilabka ahi that are strongly, taasoo si xoogan attract loo soo jiidanayo ama u soo jiidanayso by magnetka ama bilabka u soo jiidanayso. Shey waa walxaha bilabka ahi waa walxaha kaasoo si xooli ah u soo jiita marka bilabka ayaa waxaa loo yaqaanaa ferromagnetic material. Haddaba maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah nickel ka mid ah, si la mid ah cobalt ayaa la mid ah, si la mid ah ironka ayaa la mid ah. Ferromagnetic waxaan dhahnay waa material kaasoo si xooli ah u soo jiita magnetka ayaa waxaa loo yaqaanaa ferromagnetic material. Paramagnetic material isaguna wuxuu yahay waa magnetka kaasoo si daciifsan u soo jiita marka magnetka ama bilabka soo jiita. Waa this are materials, waa magnetic material, waa materials bilabnimada leh that are weakly attracted kaasoo si daciifa loo soo jeedi ama u soo jiito by magnetka. Waxaa ka mid ah aluminium ayaa ka mid ah, si la mid ah platinum ayaa ka mid ah, copper sulfate ka mid ah, iyo wixii la mid ah. Ferromagnetic iyo paramagnetic hadda maxay ku kala duwan yihiin waan fahmi karnaa. Ferromagnetic waxaan dhahnay isagu waa material iska xooli u soo jiita magnetka, halka paramagnetic uu yahay material iska ka oo si xooli aanan ahayn oo si daciif ah u soo jiidanaya magnetka. Magnetic material nasiin waxaan ku sheegnay waa material iska kaasoo yacni saameyn ama attraction ama repel uu ku sameynayo magnetka ayaa waxaa loo yaqaanaa magnetic material. Waa markee? Waa marka loo dhabeeyo
closer to it. لابا يا لقيا بيا يا نهني لابا محي كليهين ferromagnetic هي paramagnetic وهي هانسيسو عنو and magnetic material كان further grouped سيدو كلا magnetic material وحتى عن social يعني لابا لقيا بنا يو سي إنك بدن هذا نو حلاسي قبي أما لق لا أستي أما إن تا لابا group لق رسارة لابا group محي كليهين softy magnetic material iyo hard magnetic material soft magnetic material maxaa la lahaa soft magnetic material ku waa material iska jilcane this material isku material iskaane are easier to magnetize yaani way fududahay in magnetize lagu sameeyo bilabnimo lagu sameeyo way fududahay and they also lose sidoo kale waxay luminayaan their magnetism awoodooda bilabnimo fast si degdeg ah ay ku luminaan maxaa kamid ah soft iron ayaa kamid ah softy magnetic material waxaan ku sheegney waa this material waa material iskani are easier way fududahay oo fududahay to magnetize in yani bilab laga dhiyo and they hadii bilab laga dhigana they also lose their magnetism fast sidoo kale waxay luminayaan awoodoodi bilabnimo fast si degdeg ah iyo ku luminayaan tusaalena waxaan lagu sheegay inay tahay softy iron ayaa wuxuu noqonaa marka mid ka mid ah material iska kaaso ah softy magnetic materials okay had magnetic materials ku isaguna waxaan dhigi karnaa waa this material is take long materials kan waxay qaadanaya waqti dheer si kale hadii aan dhahan are difficult ama way adag tahay liiri to magnetize in yaani bilaben bilab laga dhigo way adag tahay and once magnetized hadii bilaben bilab laga dhigo se they do not lose maluminayaan their magnetism awoodoodi bilabnimo fast si degdeg ah waxaan dhahnaa had magnetic material isku waa material iska take long si aad ama xooli ama waqti dheer qaadanaya or difficult ama adag ama yaani dhib badan in magnetize lagu sameeyo once magnetized mar hadii magnetizer laga dhiyo bilabnimo bilab laga dhiyo they do not lose their magnetism maluminayaan magnetism kooda ama awooda bilabnimadooda fasi si degdeg ah waxa kamid ah marka steel ah kamid ah sida birta adag iyo wixii la mid ah ayaa kamid ah way yahay and uses of soft iron softy magnetic magnetis yaani waxyaabaha loo adeegsado magnetka hadda waxaan soo sheegnay magnetku ama magnet materials in ka badan haddana laba group loo kala saaro softy magnetic material iyo hard magnetic material softy magnetic material iska ama magnetiska waxyaabaha oo loo isticmaalo badan waxaa kamid ah power conversion sheyada yani electric charge u bedela mechanical energy waa qalab oo conversion ah oo electrical yani sheygan danabka kasoo qaadaya kadibna mechanical energy sida marwaaxada diinimada iyo wixii la mid ah waxaa loo yaqaanaa power conversion iyo power adaption marka sidoo kale mid ah power adaption waa mid kamid ah soft magnetic power adaption sida waxaa loo yaqaanaa yani chargerka mobilada iyo wixii la mid ah power adaption okay signal transfer asin sidoo kale waa mid ka mid ah soft magnetic signal transfer qab noocana loo yaqaan waa signal midka yani xaraladda in receiver ki iyo waxa kale gudbiya dhalada am tv am televisionka okay magnetic field screening sidoo mid ah magnetic field screening asin sidoo kale waa mid ka mid ah soft magnetic materials ayu ka mid yahay waxyaabaha loo adeegsado soft magnetic materials okay and magnetic materials ka qasatan in midka loo adeegsado uses of hard magnetic materials hadku waxa kamid ah permanent magnetic iyo data storage analog iyo data why uses of hard magnetic materials waxa kamid ah permanent magnetis sida midka aad u jeedaan permanent magnetis ka ah oo bilabka waarta ah iyo data storage analog qalabka nooca loo yaqaan iyo data storage digital ka sida jaladaha iyo wixii la mid ah oo like CID iyo wixii la mid ah data storage digital ka non magnetic materials sida magnetic materials aan saraxsiinay non magnetic materials ku waxaan dhahayna waa materials why that are not affected by a magnet are referred to as non magnetic materials waa materials why that are not affected taa yani saameyn aan ku lehayn oo aan saameyn kareenin mid kale oo yaqaan magnet ka aan bilabka are referred to as xaalad astayn oo yahay marka non magnetic materials sheeyada aan bilabka ahayn non magnetic materials maxaa dhana waa materials waa that are not key horan ka soo hadlayna magnetic materials wuxuu aha affect ay ku lahaa magnetic materials ama uu soo jiidanay ama rebel uu sameeyay laakiin midkan wax affect kuma lahan magnetka sida awood waxaan leeyahay marka waa non magnetic materials
example waxa kamid ah sida wood ka kamid ah alwaax kamid ah rubber ka caagta iyo wixii lamid ah kabar ka kamid ah sida mid ah plastic waxyaaba plastic sida laastiga iyo wixii lamid ah etc wixii lamid inta waxaan leenahay marka waa non magnetic materials okay diamagnetic materials waxaan leenahay marka waa these materials why that you usually rebel ka inta badan lagu hoqo by magnet magnet ka inta badan lagu hoqo salaahan zinc kamida bismas kamida sodium kamida chloride gold kamida iyo mercury kamida diamagnetic materials ku inta badan magnet ka ayaa lagu hoqaaya markaas waxaan qarnaa marka kuwa oo markaas magnet ka ah material magnet ka leh oo markaas shay kale soo jiidan karto laakin abaar haynaysa kadibna ay sii deynayso ama ay luminayso magnetism keda way hay types of magnetic noocyada oo magnetic ka loo qaybiyo magnetic material man waa magnetic okay magnetic waxaan dhahay marka waa magnetic can be classified into three types loo qaybiyo ko permanent magnetic birlabnimada waarta iyo temporary magnetic birlabnimada waartada ah iyo electromagnetic iyo wax loo yaqaan electromagnetic okay permanent magnetic ka oo ah birlabnimada birlabka waarta ama birlabta waarta waxa la dhigi karaa waa this are magnetic that retain yaani waa magnetic waa waa birlab waa kaaso yaani ilaalinaysa their magnetism and awoodooda birlabnimo one magnetized markii birlab lagu sameeyo awooda birlabnimo waa sii keep gareynaysa for example salaahan iron ka kamid ah nickel ka kamid ah cobalt ka kamid ah iyo some rare earth metals iyo kuwa kale oo hore yaani birooyinka hadda dhulka laga heli karo temporary magnetic birlabka aan waartada ahayn oo ma waartada ah asin sidoo kale waxaan leenahay mid hadda birlab birtan u jeedan waa kuwa magnetic ah ama permanent magnetic loo yaqaan okay birlabka ma waartada asin waxa waa waa this are magnetic that perform yaani waa magnetic waa that perform kaaso dhaqmay marka like permanent magnetic sida birlab waartada oo kale ama birlabka waartada oo kale ay u dhaqmaysa laakin when it is present gormay laakin when it is present of magnetic field marka ay badada birlabka ay ku haadir tahay ay markaas u dhaqmaysa qaab permanent magnetic ah magnetic material majalka yani markaas magnetic ka jiro ama birlabka ka jiro markay haadir ay ku tahay waxay ku dhaqmaysa qaab magnetic permanent magnetic ah laakin but loose waxay luminaysa when not in the field markaysan badada ama majalkaas ama areadaasi oo xindaabka oo magnetic ka jira haday ka baxdo mar way kulminaysa marka awoodeeda birlabnimo temporary magnetic loo yaqaan permanent maxaa waa waa mid yaani hadii mar oo magnetic lagu sameeyo si ilaalinaysa awoodeeda birlabnimo halka temporary uu yahay magnetic temporary uu yahay intay ku jirto magnetic fieldiga aas waxa u dhaqmaysa permanent magnetic mar haday ka baxdan way isgareysmaysa awoodeeda birlabnimo electromagnetic okay electromagnetic maxaa waa marka electromagnetic waxa waaye oo kan hada su'aalaha kamid ah temporary ga loo sheegay electromagnetic ku waa this are created by running an electric macna waxa lagu su'aalo create gareeyaa ama lagu abuura iyadoo yaani markaasi electric current qulqul danabeed in lagu sameeyo sirood iyadoo soo maraysa marka a coil filo with a metal core leh the energized marka coil kolka markii energized uu noqdo mid oo tamar leh noqdo creates ay waxay abuureysa marka magnetic field badada yaani bilabka ay abuureysa when the current switch off markii qolqolka danabkaas la damiyo magnetic field leads abir magnetic field liga ama badada oo bilabka meesha ay ku lamaanaysa qaab noocaas markii loo sameeyo electromagnetic loo yaqaan okay electromagnetic ku oo ah bilab danabku asigu waxaan dhahnaa waa this are created by running an electric current asigu macnaheedu waxa lagu abuuraa inuu yaani electric current ee qolqol danabeed oo soo maraysa a coil with a metal core leh the energized coil ka marka oo energized ama tamarta leh creates ay waxay awoodaysa marka magnetic field badada danabka ay awoodaysa ama badada birlabka ay awoodaysa when the current is switched off markii qolqolka la damiyo ama korontada la damiyo the magnetic field ga sabir magnetic field oo ah birlabka majalkeeda ay abir gareynaysa ama disabir ay naqaneysa ama muuqaneysa waa ka qaab noocaas oo kale asin electromagnetic loo isticmaalaa bilab danabka okay magnetic compass needle compass kan horna oo soo adanay waxaan dhahnay waa magnetic compass waay waa instrument waa qalab uu soo isticmaalo navigate that shows north direction yaani kaas oo sheegaysa marka jihada waqooyi sheegaysa inta badanna
موبايلada ده قارتو ابلكيشن جيرو يعني لو تلقى ان قبلها يعني لو فيريو انت بدل ما حاول نورسيجا يشيك تا نورس دايركشن كا يا لو تلقى ان شيك ما كوان انسترومنتي ماجنتيك كومباس نيدل اها وانا ميد كاميدا اها شينيشا هوري اما تشاينيز كي ان سنتيجا اها وحيابها اي سوساريين مركي اي جريجا او ان سنتيجا اها اي هيلين لو ديسكونتا هذا ما سنتين دقيسين وعن يدوشيدين قالي أفضل لنا هديا قوة سبتا جنالك إنو سبسكرايب كري أدقو كجيني قمبليك لايك كومنتين وإنو مهم رمضان مبارك وحنو سوغلني وطوانكي طوانكي ليلة القدر لقد حررين أي إلهي هنقر لقو كوي عمل كودا صلاة دودا صون كودا دعو دودا لقاقبلو آمين آمين آمين, آمين.